sanad iyo 8 bilood ah oo ay ka maqan difaaca halanka soo xarooday xuquudiyada magnaad waa mid ka mid ah ciidamada militaryga dalka oo qayb ka ah askarka gaduusan mushaarli sida ay sheegeen isaga iyo qaar kale ka mid ah askartan gaduusan ayaa bananbax ka dhigay aaga daljirka daasoon waxaana muddo kooban ay xirteen dhabaha hormara taalada daljirka iyaga oo dalbanaya in cabashadoodu wax laga qabto sanad iyo 8 bilood ah oo ay ka maqan difaaca halanka soo xarooday xuquudiyada magnaaday xuquudiyadan doonaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sareeyay xuquudi aan lahayn oo dalka aan ku leenahay nasiyaano qasuurta shacabka laga qaadahay waxa ka soo baxay aaga jawhar iyo balcad intu dhahayso aan ka socdaa sanad iyo 8 bilood ma jirlaanahay difaacana aan joogay madaxdi iyo xukuntana warka sugaayay anigoo warka sugaa baarlamaanka waxa ka maqlay askartii xuquudri wada siinay askari xuquulaan ma jiriyo anagaana kamid oo xuquulaan difaacana joogay madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay anagaan u kaana hawlaha intaan hawlaan waaye qaar hawlaan ha jiro iyo qaar hawl laha jiro sanad is dad biloodan maas joognay ugu hawlaan madax warka sugeena madaxda ribood aan ka sugeena xaalay ciidamada xoog dalka soomaa mushaar wada siinay wax mushaar oo qaar kood la siinay ma jiraan qaar difaac u jira oo kuna waana kana xaquudeen inaan la siiyaan difaac ilaa kulamna diyaar u nahay qaybta 27 aan unka qaybtii oo dhameystiran waayay waa guutu guuta maahan waa inta xaquuq la'aantaad oo qaybta ka tirsanay waana ka yimid difaacyada dhowaan ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka hor sheegay baarlamaanka soomaaliya inay bixiyeen mushaaraadkii ciidamada waxaana ciidankan ay sheegeen in hadalkaasi ay daba joogaan oo ay mushaari yihiin cabdiraxmaan cabdullaahi cabdiraxmaan xudayfa